assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaa wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha suuqa yurub fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar waxaan mar koowaad ku bilaabi doonaa sheekooyin ku aadan mustaqbalka hogaamiyaha kooxda barcelona lionel messi waxaa soo daabacay shabakada caanka lagu magacaa manchester evening news waxayna shabakadan haatan daabaceysaa in messi qorshihiis uu yahay markuu xilcaraadkan soo idlaado kooxda manchester city inuu kusoo biro sidoo kalena premier league kasoo muuqdo laakiin leo waxaa la ogaaday kahor intuusan soo aadin kooxda man city wuxuu doonayaa dabcan hogaamiyahan in city laba shuruud ay kasoo baxaan labada shuruud waxay tahay kooxda manchester city maamulkooda inay naadigu ku celiyaan macalin joseph pep guardiola iyo sidoo kale weeraryahan kooxda inay ku dhaarato ninka lagu magacaa sergio kun aguero labadan shaqsiyaba waxay ka sameeyeen qandaraaskooda wuxuu ku egyahay markuu xilcaraadkan soo idlaado sidaa darteed leo ma doonayo inuu garoonka itixaad imaado iyadoo kooxdan isaga tagayaan joseph pep guardiola iyo sergio kun aguero saaxiibo dhow yihiin wuxuu doonayaa messi labadan shaqsi garbihiis inay buuxiyaan xilcaraadka dambe markuu kooxdan imaado 2021-2022 sidoo kale daawadayaasha qiima badan city waxay u ballan qaadeen messi in sanad kasta ay siin doonaan 50 million oo bon ama 60 million oo yura sidoo kalena 3 sano contract ayaa la siin doonaa waxaa intaas u dheer daawadayaasha qiimaha badan 2 sano dheeraad ayaa la siin doonaa messi oo dhankaasi major soccer league ka ciyaari doona wuxuuna kasoo muuqan doonaa kooxda lagu magacaabo new york f c oo dabcan kooxda manchester city maamulkooda milkiilayaashooda ay maalgeliyaan sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka man city messi arrimo badan waa isku fahmayaan dhanka dhaqaalaha iyo mustaqbalkii sanadaha kubadda cagta sii ciyaari doono laakiin messi wuxuu kaga fadhiyaa maamulka city kahor intuusan itixaad soo dhaqaaqin in dabcan labadan shuruud ay kasoo baxaan oo ku aadan in macalin guardiola iyo saaxiibkii sergio kun aguero contract la siiyo oo sanado badan dabcan kooxda kasoo wada muuqdaan ayuu doonayaa messi dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda liverpool waxaa lala xiriirinayaa daafaca boortakiiska oo lagu magacaabo dabcan samedo kaasi uu ciyaaro kooxda kubadda cagta olympiacos ee greeg ah haatan shabakada kisbales waxay daabacaysaa liverpool daafacan waxay ku heli karaan lagu magacaabo samedo qiimo lacageed oo gaaray 20 million oo yura ama 18 million oo bon haddii ay bixiyaan bisha janaayo robin samedo waqti fiican ay ku qaadanaya kooxda olympiacos ciyaaryahankan wuxuu danaynaya garoonka anfield inuu soo aado maadaama uu halkaas kaga horreeya saaxiibkiis costa simiskas oo ay dabcan xagaagii dhawaa kooxda liverpool kasoo qaateen naadiga olympiacos waxayna kaga soo qaateen 11 million oo bon laakiin daafacan garabka midah ka ciyaara greega lagu magacaabo samiskas welima aysan u suuragelin garoonka anfield saldhigta maadaama dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen bilowga xilcaraadkan wuxuuna suganayaa janis uu dabcan ugu ciyaara kooxda liverpool iyadoo si joogta uu dabcan garabkaas kaga soo muuqdo anne robertson si kastaba ay ahaat dabcan ninka lagu magacaabo samedo wuxuu kalsooni ku qabaa kooxda liverpool lacagta inay bixin karaan si uu janaayo u imaado garoonka anfield asagoo xallin kara dhibaatooyinka liverpool dhanka daafaca ka qabto maadaama club kooxdiisa ay ka maqnaan doonaan ciyaartooyda muhiimka virgil van dijk iyo joy gomez inta xilcaraadkan ka dhiman siday u badan tahay dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka suuqa yurub ka jira xiisaha leh waxaa qayb ka in kooxda arsenal la ogaado qorshaha ay damacsan tahay xagaaga nagu soo foola waxay doonayaan kabtanka kooxda aston villa jack grealish gacanta inay kusoo dhigaan ma aha markii ugu horreysa arsenal ciyaareenkan ee damcaan laakiin haatan gunners waxay dejinayaan qorshe adagoo ku aadan xagaaga nagu soo foola jack inay kasoo qaataan kooxda aston villa waxaan ognahay gunners kii aston villa cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeyo maadaama dabcan xagaagii dhowaa kooxda aston villa laga iibiyey goolhayaa lagu magacaabo emiliano martinez oo 20 million oo bon laga siiyey sidaa darteed arsenal waxay rajeynayaan xagaaga nagu soo foole haddii uu dalbado kabtan jack kooxda inuu isaga tago in laga iibiyo laakiin aston villa waxaa la ogyahay ciyaareenkan dhowaan waxay ka siixeen contract dheer sidoo kaletana waxaa dul taalo in ka badan 80 million oo bon sidoo kalena hubanti ahaan shabakada caanka express daily mail waxay leeyihin qiimaha jack grealish sare ayuu u kici doonaa maadaama xilcaraadkan bandhig heer sare uu sameynayo sidoo kalena xulka ingiriiska loogu yare laguna kalsoonyahy xagaaga nagu soo foole in koobka qaramada yurub uu dabcan ka dhex muuqan doono kani waa 25 jir kaasi oo dabcan ka mid dhalinyarada ingiriiska ugu bandhiga fiican sidoo kale tan si weyn usoo hana qaaday waxaana xagaaga dhowaa isku dayay qaadashadiisa kooxda manchester united oo in muddaa baadi goob ugu jirta laakiin united waa iska dhaafin kadib markii aston villa ay diideen in kabtankooda lacagaha 80 million oo bon dul dhigaan inay hoos u dhigaan sidaa darteed ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan sky sporti warbixintan aydan kaadash waxay leeyin arsenal qorshaha ay dejinayaan ma raba inay ku degdegaan ee waxay rabaan si taxadir ku dhahaan in hal mar jaag gacanta ugu soo dhigaan xagaaga nagu soo foola uu noqon doono xidigan saxiixa ugu weyn ee kooxda arsenal sameyn doonto daawadayaasha qiimaha badan shabakada caanka ee kisbaras waxay daabacaysaa kooxda manchester united macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer kadib markii maamulka united culayska ay ka dejiyeen sidoo kale la siiyey kalsooni dhammaystiran ku aadan kooxda inuu si hogaamin karo macalinkan wuxuu maamulka dalbaday 2 saxiix oo muhiima kooxda in lagu soo kordhiyay bisha janaayo saxiixadaasna waxay yihiin dabcan kuwii laga gaabiyey xagaagii dhowaa sidaa darteed Ole Gunnar Solskjaer maamulka united culays ku saari doonaa in loo soo gacan geliyo bisha janaayo ciyaartooyda kale Jadon Sancho iyo sidoo kale Didier Aubameyang kuwaas oo ka ciyaara bundesliga jarmalka united waxaa qasab ku ah haddii dabcan tababare Ole loo keeno labadan xidig inay baxshaan qiimo lacageed oo gaaraya
600 مليون او بون ما دام ان كلو مغا جايدن سانجو مركي او يرتي كوخده بروسي دورتموند دلبان دونان 110 مليون او بون هلك دايت اوبا ماكينو دافع كديلو اسغن اي كو دونيسا كوخده اربي ليبزاغ مركي او يرتي 100 مليون او بون سيكاستبا هاد الشبكه دعانك كسبلس سو خيغن اسدرايت كعانك كيكر غودها جرمل كسب خيلين مانشستر يونايتد وحا قصب كو بشا جنا مركو سوق فرمو ان لبدان حدق سي ادق او بعد غوبان سببتو حقاقه دم وخي نكون دونتا لولن حدغان لو غلاي ميد فرن انو كون دونا ايدو كو خبدن دمع كجيرو ان لبدان حدق اي قاتا مركا اولي غان سولدر وحو دونيا بشا جناي ان جوهدي كاست لا بخيو لبدان حدق كوخده لو سو كديو فضلن داود اركتيدا كديبو دايت اوبا ماكينو اي جايدن سانجو مانشستر يونايتد مو باهين ان لو سو كديو عيارتويدان سي دبعن خيل عارادكو مال دحمراي كوخدان اودو سره او قادان حدغان تيد وناسن اي كدخ موقدان بونسليغا جرمل كداودي هاشا قيمه بدل شبكه دعانكي كالشي ماركاتو هي قوليسا غودوميا كوخد اسبارس نينكا لو مغعاب داني ليفي وحو لا خريري مسؤولين كوخد انتر ميلان غار اهان وحو لا خريري مسؤول كانتر ميلان او سريه اي دنكا سوق او قابلسن نينكا لو مغعاب بيبي موراتا وحينا كود هادلين فرسما اهان سيدي كريستيان اريكسون لو سوينن لهي وقويغا لندن اريكسون وحو كوجرا وقتي ادق كومانا فرحسن كو شقينتا مع انطوني كونتي بيارهان كان تيدونا سن وحو كان نيه جبا انو سيخرنا فنانه كوخد انتر ميلان وحان اوغناي دبعا بشي جناي بلوغي سنه كان ان دبعا كوخد اسبارس يارهان كان كا ايبيس انتر ميلان ايغو كاسيين كو دواد 20 مليون او بون لكن هاتن وحا لا شيغي قيمها اس كا هوسه 15 مليون بون اسبارس كو سيعشن دونان بشي جناي ما دام اريكسون وديار او يهي ان كوخدي سورو كو سو لابتو معنا جوسمون اسغان وحو دلبدي يارهان كان تيدونا سن كوخديس ان لو سو كرديو ما دام جوسي ودونا اسبارس ترتمده كلا دوونا او ترتميس خيل عراد كان كو غولسato اريكسون وحو اركا جوسمونو ciyaarihan dhameystiran oo Spurs awood de sare u qaadi karo maadaama xidigan tayd wanaagsan dabcan intii uu joogay kooxda Spurs sanado badan waqti dahabi la qaatay marka daawadayaasha qabeen bad Eriksson haatan waxay ka maraysaa mar uu dib ayaa kugu celiyay kooxdaadii hore Spurs maadaama ciyaareenkan haatan Inter Milan ee u diideen Janis oo garoon ku galo macan Anthony Conte wuxuu sheegay in Christian Eriksson gabi ahaanba uusan anficin daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale soo qiyaarka jir waxa qayb ka wararka xiisaha badan in kooxda Juventus ee damacsantay dhigeeda Napoli ka soo qaadatay ciyaareenka lagu magacaabo Andrew Smalling markii macan Andrea Pirlo uu dalbaday ciyaarahan kan bisha Janaayo kooxdiisa in lagu soo kordhiyo Andrew Smalling wuxuu ka mid yahay wararyahanada ugu wanaagsan Italian Serie A Polish kan qandaraas kula jira kooxda Napoli wuxuu ku eegay markuu xil ciyaareedkan soo idlaado saadada Juventus haatan qorshe adagsanaysa waxa tahay dhigeeda Napoli bisha Janaayo inay ku wareejiyaan ciyaarahan ka talyaaniga garbaha ka duulo ee lagu magacaabo Federico Brandesti waliba si gaar ah Federico Brandesti waxa uu dalbanayaa macallin Gennaro Gattuso maadaama ku fiican yahay tababare Gattuso systemkiisa 4-3-3 ee kooxda Napoli ku hoggaamiyo ciyaarahan kan aad ugu wanaagsan garbaha inuu ka duulo saadada waxay u badantay kooxda Napoli inay aqbali doona qorshaha Juventus ee wado oo ku aadan dabcan in la isdhaafsado Federico Brandesti iyo Andrew Smalling laakiin culayska xoogan ee taagan waxay tahay ilaa iminka Federico Brandesti oo galaansho laga mahayo wiilkan waxa cabsi ka qaba hadii uu kooxda Napoli tago inuu boos joogto ka heli waa sababta wuxuu la tartami doonaa ciyaartoyda garbaha ka duulan kuwaas oo kale ah Harvin Lozano iyo Mattia Bolotano saadada Federico Brandesti kuma degdegi doono inuu kooxda Napoli aado wuxuu u baahan macallin Gattuso inuu la hadlo kadibna u balan qaado boos joogta markaas ayaa macquul tahay bisha Janaayo labadan ciyaarto in la isdhaafsado bal markaana soo qaadana qodob kale ku aadan daawadayaasha qiimaha badan ninka lagu magacaabo Jerry Immobile baaritaanka ugu dambeeyay lagu sameeyay COVID-19 ama coronavirus ku aadan negative uu noqday waliba haatan waxa la sheegay labadii baaritaan ugu dambeeyay ciyaareenkan lagu sameeyay negative uu noqday sida Tuta Mercato web ay qoreyso wuxuuna isku diyaarinayaa kulanka dabcan habeen dambe dhaxmari doono xulalka talyaaniga ee Poland qayb inuu ka noqdo laakiin haatan waxa la sheegay wali ma uusan helin warqada ogolaanshaha rasmiga ee uu kulankan ku ciyaari karo saddexdii toobar Robert Mancini oo hoggaamiyay xulka talyaaniga wuxuu ka caraysan yahay sababta keenaysa dib u dhaca warqadan in loo gudbiyo gudiga caafimaadka UEFA si loo ogalaado habeen dambe kulankan inuu ciyaaro marka farsama ahaan ciyaarahaankan waxay u badan tahay leenin kale lagu magacaabo Jerry Immobile kulankan talyaaniga waajib ku ah inuu guuleystaan oo Polish kala ciyaarayaan in dabcan uu ka maqnaado ilaa Ibrita ayaa la sugi doonaa hadii dabcan farsama ahaan u suurtagalaysa kulankan qayb inuu ka noqdo hadii uu suurtagal waasan waxay ka dhigantay dabcan talyaaniga hoggaamiyaha dhanka weerarka ugu muhiimsan ayaa kulankan xasaasi ka maqnaan doono dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Real Madrid waxaa la wada sugayaa ama dabcan la wada dhowrayaa isniinta arinka ka soo bixi doona ku aadan mustaqbalka Sergio Ramos waxa inta badan la wada sugaa rajaan gudoomiyaha kooxda Madrid inuu ku dhawaaqi doono waa Florentino Perez in Ramos kooxda uu sii joogayo sidoo kale tan contract cusub uu sii doono laakiin haatan shabakada caanka lagu magacaabo Sporti ee ka soo baxda gobol Catalan magaalada Barcelona waxay qorayaan warbixin cabsi ku beertay taageerayaasha Real Madrid oo ku aadan in maamulka Real Madrid saddex daafac calaamisteen kuwaas oo u arkaan badal inuu noqon kana Sergio Ramos hadii isniinta uu la imaado go'aanka la filay mid ka duwan oo ku aadan inuu diido qandaraas kordhin markuu xil ciyaareedkan soo ildaadan 34 jirkan isaga tago garoonka Santiago Bernabeu oo dabcan ka horgalay tan iyo sanadii 2005 hadaba waa kuma daafacyada Madrid u bedeli karaan Sergio Ramos ee shabakada Sporti soo daabacday kan ugu horeeyay waa ninka lagu magacaabo Pau Torres oo difaaca kaga dhalay Real iyo xulka Spain qiimo ahaan waxa
dul taala 100 milyan oo yura madridna waxa qasab ku noqon doonta lacagta inay bixiyaan xagaaga nagu soo foole hadii uu buuxo Sergio Ramos waxana loo arkaa Pau Torres inuu bedelka Ramos si dhab u noqon karo sidoo kale madrid balan bi waxa uu ah ciyaaranka lagu magacaabo Eric Garcia 19 jirka man city u ciyaaro waxa qalqaala xoogan ugu jirta kooxda Barcelona sidoo kale qandaraas kula jira kooxda man city wuxuu ku egyay dhamaadka xilli ciyaareedkan saadarta madrid balan bi waxa uu wiilka lagu magacaabo Eric Garcia Spanish inay ka dulqaadaan kooxda Barcelona ugu dambeyntii Real Madrid balansi waxa uu ama dooqa saddexaad uu arkaan Sergio Ramos inuu bedeli karo waa daafac Austrian-ka ninka lagu magacaabo David Alaba oo kooxda FC Bayern Munich u ciyaaro kani waa 23 jir waaye arag ah in badan maamulka Madrid qorshe ugu jirto inay gacan ku dhigaan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado ayuu kaga faa'iideysan kana daafac dhex inuu ciyaaro soo kale daafac garabka bidix inuu ciyaaro sidoo kale Madrid ciyaarankan waxay ku heli karaan si bilaash ah daawadayaasha qiimaha badan aragtidiina ka dhiibta saddexdan daafac Real Madrid uu aragto inay Sergio Ramos u bedeli karaan hadii isniinta uu qaato go'aan lama filaan oo uu ku dhawaaqo kooxdii inuu isaga tagay keeba ku haboon saddexdan daafac inuu Sergio Ramos bedelo daawadayaasha qiimaha badan intaas aan ku soo celinayna barnaamijka idin kula wadaagay wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa la xiriiran fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar like iyo share iyo commentka u marno assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.